kulanti wacaro wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba meel kastoo muuqaalada iyo codadka kala duwan idinka soo gaadhayaan waxaanu idin leenahay rabadaan mubaarig kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay geyiga soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale oo idinka iman doona xarunta telefishinka star uu ku leeyahay magaalada hargeysa warkana haddii rabi raalli ka noqdo waxaa idiin soo jeedin doontaa anigoo faadumo ismaaciil muuse faadumo riyaad qodobada wararka ugu doorkaroon ee aanu daawadayaal idiin haynana waxaa ka mida wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa waxa uu soo kormeeray suuq ku yaala magaalada Burco oo la sheegay inuu muran ka taagan yahay ciddii maamulaysay. TV-ga Star ayaa waxa uu warbixin idin ka diyaariyay sida looga diyaar garoobay munaasabadda ciida magaalada Burco. Koobka Sooyaal oo ku guuleystay koobka dhalinyarada cuslaatay bisha barakeysan ee Rabadaan. Waxaa deeq la gaarsiiyay qoys tan yar oo ku dhaqan magaalada Burco. TV-ga Star ayaa waxa warbixin idin ka diyaariyay goob dalxiis oo ku taala koonfurta galbeedka magaalada Hargeysa. Ururka samafalka Soomaaliland oo dadaal ayaa deeq raashin waxay gaarsiiyeen qoysas danyar oo ku dhaqan galbeedka gobolka Sanaag. Daawadayaal kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doorkaroon balse intaynaan u gelin qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan aynu ku nasano qadar xayeysiisa.